Mareykanka ayaa la sheegay inuu duqeyn ku dilay sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxamed Xuseen ayaa mar kale hayno faahfaahinaya. Diyaaradaha gantaalada ku xiran yihiin ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan drone ayaa weerar ay fulisay ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegayaan warar laga helayo sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar rasmi ah oo laga helay dowladda federaalk ayaa sheegaya in weerarku dhacay subaxnimadii Jimcada ee ciidda Carafada, kana dhacay meel ku dhow deegaanka Kunyo Barrow gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegaya in ninka la dilay lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xudayfi waxa uu horey u soo noqday waaliga ama gudoomiyaha Jubbada Hoose ee Al-Shabaab. Xudayfi ayaa la sheegay in uu aad ugu dhow yahay amiirka ururka Al-Shabaab Abu Cubayda, ma ahan nin codkiisa horey loo maqlay, sawirana laga hayo. Deegaanka Kunyo Barrow ayaa Al-Shabaab maalintii Jimcaha ee ciidda Carafada ku sameeyeen dhoolatus ciidan. Bishii Julaayo ayaa diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka dileen sarkaal sare oo horey u ahaan jiray waaliga ama gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Al-Shabaab Cali Maxamed Xuseen Cali Jabal, waxaana mar dambe dilkiisa xaqiijiyey ururka Al-Shabaab. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN Nairobi.